gudoomiyaha ururka gaaldhiilyada waaweyn ee toofiiq iyo xubno kale oo ka mida gaaldhiilyada ayaa saaka lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada berbera, waxaana xadhigga saraakiishaasi iyo ururka gaaldhiilyada ka hadlay qaar ka mida wadayaasha gaadiidka waaweyn, waxayna xukuumadda soomaaliland ugu baaqeen xorriyadooda loo soo celiyo gudoomiyaha ururka gaaldhiilyada waaweyn iyo xubnaha kale ee la xidhan. Xubnaha ka mid ah ururka gaaldhiilyada ee toofiiq ayaa la sheegay in gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaarkood saaka la xidhay. Saaka waxay gaadiidkaasi ka kaceen waa wasaaradda ku soo duushay ururkii gaadiidleyda ee toofiiq ee madaxa bannaanaa. Waxaa saaka dadba halka lagu xidhxidhay gaadiida oo kacay, gaadiidkii iyo dadkii wixiiba waa la xidhxidhay. Waxaana waxaa dabada ka riixayaa wasaaradda oo qabsanaysa xafiiskii. Waxaana la yidhi waana hawl inay dowladeed oo wasiirka gaadiidka ayaa hawsha qabsanaya. Wax caqli iyo oo aanu yeelinina maaha. Waxa dhacay anagu gudoomiyaan lahayn waa gudoomiye aan ku kalsoonahay shaqooyinkiisa iyo nidaamkiisa iyo waxyaabaha la kala wadeega gaadiidka iyo danta gaadiidka iyo danta dabashadaba. Marka niman aanaan garanayno iyagu gudoomiye imika doonaya inay noqdaan anaa shaqooyinkooda iyo qaabkooda garanay iyo maamulkooda oo qayba laka sii sarreeya gaadiidkaba ka socda ayaanu anagu khayraad ka qaadan. Khilaaf culus ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnaa ururka gaaldhiilyada waaweyn ee toofiiq, waxaana jiray in magaalada berbera khilaafkaasi uu joogo sidii uu xalin lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, balse qaar ka mid a gaaldhiilyada qaarkood waxa ay ku eedeynayeen agaasimaha in uu la saftay qaar ka mid a garabadii isku haya ururkaasi toofiiq, waxaana jiray tuhuno kale oo lala xidhiidhinaya in ururka gaaldhiilyada waaweyn ee toofiiq la rabo in meesha laga saaro isla markaasina howlaha ururkaasi ay la wareegaan shirkada transportation oo ay leeyihiin dad kale oo gaarihii. Mubaarak Nirik, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.